محاد كوك تهي دعدوين كاللياب كاليه اورور سياسادات كاكاه كاسامينا يا يوروبيا أمريكا سدي حريمود او كدول مراي حسبية دي هوري او تيري اورور سياسادات يادا لاتر تاميا يينو كسو قادن دونا وربحين تينن حسبي سياسادات كاكاه او مچاراها او هايوهو غاميها سياسادة سومالي لان ايا وحا او مالمير قدوهوت كو كاسباداي غروب تا شعب كدالي يدبدب وحنا حفلدو ان كلا تشوكسي لهاينو لغو سور دوين يورور سياسادات كان الى اي حد اي كسعدان يوروب اي اميريكا حفلدي وقدن بيسينا وحا لغو قبتاي دالكا جرمال كاها او اي كسو قيب غلين دمان جهليادة سومالي لان اي ودن كاسي كنولي iyadoo xaflada kale oo lagu soo dhaweynayo urur siyaasadeedka ka ahna ay ka qabsoomi doonaan America iyo Europe waana qodobka koobaad ee aan cidina kula tartamayn urur siyaasadeedka ka ah iyo hoggaamiyaha majaraha u haya ee Maxamuud Xaashi Cabdi iyadoo ay dadka qurba jooga ah ee Soomaaliland u dhashay ku soo dhaweeyeen urur siyaasadeedkan gacmo furan una arkeen kii Soomaaliland gaarsiin lahaa halka ay doonayso madamo macharaha u hayo hoggaamiye isaga iyo seer maseegtada siyaasadu ay kala fog yihiin oo ku hubsan kara halka ay Soomaaliland u socoto oo ah inay aqoonsi caalami ah ka hesho dunida inteeda kale maalmo yar uu isagu jiray urur siyaasadeedka ka ah ayaa waxa uu soo jeediyay dhamaan quluubta shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland taasina waa qodob kale oo aan cidina ku barbar urdi karayn dalka dibadiisa iyo gudihiisaba marka loo eego siyaasadda Soomaaliland ayay u muuqataa in qodobkan cidina ugu babac dhigi karayn waana arinta labaad ee uu kaga duwan yahay xisbiyadii hore u jiray urur siyaasadeedyada hadda la sameeyayba qodobka saddexaad ahna kan ugu dambeeya falaqaynteena ku saabsan urur siyaasadeedka ka ah ayaa ah siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa hoggaaminaya oo abaal siyaasadeed sii gashaday bariga iyo galbeedka jamhuuriyadda Soomaaliland waana markii ugu horeysay urur siyaasadeed Soomaaliland laga aasaasay uu u helo sida tan oo kale taageerada shacabka oo dhammaystiran xisbiyadii hore u jiray iyo ururada iminka la sameeyayba waxa uu kaga saameyn batay dalka iyo dibadda taasina waxa ay muujinaysaa inuu yahay xisbiga keliya ee Soomaaliland majaraha u qaban kara ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.